بسم الله وكفى سلام الله عليكم إخيار ميل والبود الدنيا دك جوكتان لفت جرين أو كسو تجي مدحويني حسن شيخ محمود إسلام أركان كسو تجي مجال هذا بيدا ومانتي أيانو كسو قادن دون برنامج كان دك استياشة يداود ياشة قيمة هي قايا الهو ميل والبود الدنيا دك جوكتان وحان إذن لأن هاي قعمة فرن إيا قلب فرن انت بكسو دوادة SMC مدحوينها الدولة ميلان مدنى عبد العزيز حسن محمد لفتا جرين ايا كسو تغي مدحويني حسن شيخ محمود كلان كي مقالة مقدشة كدب وحانا ماركيسي و كسو تغي سيداد أركتان حارونتا كوميلغار كاه الدولة ميلان مقالة بايدابو الدبا سو بحيطان كعبد العزيز لفتا جرين waxaa ku geedaaman arimo siyaasadeed iyo tagitaankiisa magaalada Muqdisho markii horeba sida aan wararkeena idin ku sheegnay Hassan Sheikh Mahmoud wati erganimo uu ka dalbaday ama uu ka codsaday baan dhilaha Abdul Aziz lafta gareen inuu kala dhaxdhaxadiyo isagii maamul goboleedyada maadaama Hassan culays farabadan uu soo fuulay dhanka Puntland iyo waliba maamul goboleedyada kale waxana u sii raacaya gabadhii Ingiriiska u dhalatay ee ergayga qaramada midoobay u joogtay Soomaaliya taasoo Hassan Sheikh Mahmoud uu bedelay laakiin uu ku dhiran waayay inuu u qoro warqadii hadda koor dawladdii farmaajo ay u qortay ergaygii gaarka ah ee qaramada midoobay Soomaaliya Haysam ninkii la dhigi jiray Hassan Sheikh Mahmoud waxa uu dalbaday in deni lafta gareen uu u keeno uu la heshiisiyo shaqada isku si loo wado golaha wada tashiga qaranna in la fariisto markayse dawladda uu wado lala garab istaago balse laakiin lafta gareen wuxuu ku yiri madaxweyne ballantii aan wada galnay waa ka baxday ballantaasoo ahayd دستور قضبادي آن كو هشيني إن لغا بدلو وحكالانا آن لفرفرينين وآن لطابانين قضبادا سي وحاكمي ده ها سيدا صوماليا إنا يالا طلبا حزبي لبادا سي حزبينا ميد إن هوية إيهو جاميان ميدنا إيهو جاميان قومية دا ميلان أما ديجل إيه مريفلي إسلامار كانا كورسيق الرئيس الوسارها سيدي سي او أهادو أود آن لغا نافينين رئيس الوس يعني يوحنا ليلها مدحوين كحجين إن لكانه رئيس الوزراء مش إن لقى صاره مدحوين كحجين كان إلي مدان حسب قد دقل يمرفله يعني قف كلا أو صومالية قبيلات ككلا وتقيب سك كقادنا هي إن يجو كان صدان يصح شان لكن حسن شيخ محمود دستور كي سيدا يكون شيء إن سك الدوام بوسمائي waad ogtihiin labadii xisbi saddexa laga dhigay ee madaxweyne ku xigeenkii waxa laga loo bedelay raisul wasaare oo baarlamaanka aan u baahnayn keenistiisi iyo burintiisi qodobada aad aragteen ayuu Hassan Sheikh Mahmoud meel marsaday isagoo xildhibaanada ku laaluushay jagooyin qaarna ku laaluushay boosas iyo dhulal sida hadda booskan ku yaala garoonka Aadan Cabdi agtiisi oo قويس مريحانا إسكالي يهين رير ماركيس آدن أغاس أو رير حضرنا أه بور لوبانا ماركيس كسو جيدو أو دقن أو محكمة دي أي أسو حكونتاي دادكاسي لولكو دا سي عاد مدحوينا أمر أو دي بايو بلا صوماليا حلي بارنا دا سيدا قالي شرائيو أي بوب كل سنة آيان لولكو دو إسكالي يعني لولكو لولك دتكي لهايو تاغن مركا العموم هدان سو اورورينو مدحوينه لفتا غرين وحو يري انيغو وكيل وحان كا اهي مامول غوبليديدا مدحوينه حدي اد دونيسيد ان ان ماركايسه غولها شركه غولها ودا تشيغا قران ان ان غلنو دلكان ان لسو سو جيده حدي اد دونيسيد هورتا ماركايسه وخيابه بدن اد قلدي او انن كو هشينين وا اني ميش كا بخان
si loo saxano waa inaan la timaadaa hab dhaqan wanaagsan dowladnimo is aamin ku dhisan kaasoo ah adigu inaad annagana ridid oo nala dagaashida rabtaa na qabsatid haddana waxaan rabtaa inaan ku ergeyno si guul aad u gaari kartid annagana aan u wada guuleysan karno Soomaaliya oo mid ah dadkana ay ku aamini karaan marka ugu horeysa horta 4.4 milyan oo dollar oo maamul goboleedyada ay leeyihiin aad ka xanibtay waa inaad soo fasaxdaa maxaa yeelay maamul goboleedyadu xaq bay u leeyihiin lacagahaasi baryo ma ahan lacago macnihii ay tahay in la siyaasadeeyo xuquuqdooda dastuuriga ma ahan marka siyaasadeynta xuquuqda dastuuriga ee maamul goboleedyada madaxweyne horta meesha ka saar marka labaad madaxweyne laba mid midah kaasoo fusho in doorashada qof iyo cod 2026 la wada aado oo geed ka go'an ay noqoto in doorasho dalkan uu galayo waan iska joogaa iyo extension inaysan shaqeynaynin iyo in ma arkayse taasi haddaan samayn karin madaxweyne annaga hadda aad lugaheena furto oo ma arkayse doorasho aan qabsanno aan galno doorasho dadban adiguna 2026 marka la gaaro doorasho dadban aad u diyaar garowdid teendhadii afisiyooni aan isugu imaano shuruudahaas marka fulinaysid waa inaad idaacadda aad timaadaa warqad official ah oo waa ka noqday iyo aan ahayn oo aad adigu ku saxiixan tahay xafiis madaxweyne ka soo baxday waa inaad markaysay soo dhigtaa warbaahinta shir jaraa'idna aad qabataa ama masaajidka ku qabo ama idaacadda ku qabo aday ku taalaa yacni waa inaad ummadda Soomaaliyeed aad u caddaysaa in 2 sano oo dheeriya maamul goboleedyada ay joogi doonaan 2026 isku mar doorasho la geli doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuba way ku adkaadeen doorashadii qof iyo codka 2 sano isaga 2 sano yacni hadee 2 sano jacayl ma ahan isagu wuxuu rabaa inuu maamul goboleedyadan ka takhaluso uu burburiyo iyagana waxay rabaan de isagaba inay ka takhalusaan waa la isgaadayaa waaye madaxweynaha Soomaaliya doorasho dadban haddii hadda ordaha gala uu yiraahdana de doorashada dadban wuxuu rabay in wasiirka arrimaha gudaha uu maamulo oo isagu gacanta uu ku hayo oo kuwan uu meesha ka tuuro doorashadii dadbanaydna kuwan kama tuuri karo laba dhibaatay ku tahay isla kuwiyaa soo noqonaya dhibaatada labaadna hadhow 2026 waxay dhahayaan iyagoo sharciyo fresha wata xasan oo waqtigu ka dhammaaday saaxiibow doorasho dadban afisiyooni isuu ka ekeen xildhibaanadan waxay soo qoraya maamul goboleedyada tiina uu ka cararaya xasan sheekh maxamuud 4.4 milyan ay ka rabeen maamul goboleedyada inuu fasaxana culaysa ka fuulay oo wuxuu rabaa inuu rakaato uga dhigo ama uu ku rakaateeyo marka shuruudda aan wato aad ii fulisaan oo shirka golaha wada tashiga qaran aan isugu imaano meeshaan aan ku kulanno markaas kadib ayaan idiin fasaxayaa buu leeyahay hadduu rabo ku boodaya marka iyaguna waxay dhaheen haddee shuruudahan hadaadan soo fulinin annagu waxba shir golo wada tashi qaran ma imaan karno ma arkaysay hawsheenaan qabsanaynaa marka madaxweynaha Soomaaliya iyo Cabdixasiis lafta gareen sidaas ay ku kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud hadda marka waa ka soo tashanayaa buu yiri haddii aan fulin karo shuruudahan iyo haddaanan fulin karin maadaama waa ka soo tashanaa uu yiri ama waa ka soo fiirsanayaa dee lafta gareen waxa uu ka soo degay magaalada Baydhabo Shaati Guduud International Airport dekadiisana waa uu furtay waa kan alaabta ay ka soo degatay maraakiib kala soo socota waxa weeye dadka reer Maylan oo dhan waxa weeye barwaaqo inay galaan bay u badan tahay hadday ma arkayse macnihii baddaasi difaacdaan oo ma arkayse hurdada ay ka toosaan nin walba deegaankiisi dhab uu yiraahdo marka si kasto ay ahaataba madaxweyne lafta gareen magaalada Baydhabo markuu ka degay waxaa ku soo dhaweeyey shacabka iyo dowladda siyaasiyiinta xildhibaanada wasiirada saraakiisha ciidamada dhammaan lab iyo dhadig mudanayaasha iyo marwooyinka uma kala harin soo dhoweyn qiimo leh ayaa loo sameeyey waana astaanta lagu yaqaano qoom markay guuleysanayaan iyaga ayaa iskaraameeya
إن إيش حكومان بي أقلادان دولة دمي أقلادان حاوية عدو قوضي قرطان دلالاو غي كبحان رنتي أنوالادان سيدا مچيرتين كأوكالي ووان باهان هاي بغتي اللو معنو معني فلسفة دودو أي تهي شرفت إيه كرامدا معني كدور بدا صندرير تير أو إيهو لغو قبسان هاي إن إي قاتان سيكستويا هاتبا مدحوين اللفتة قرين بيدبا أيو هاد الجوغا وحانا ور لغسوغا إياه مدحوين حسن شيخ محمود وهذا كو عطابيا دولد نمو يوضا شقين بين دونيا بنتلان يا مامل قبلدي دو دن وحان ربا سيوان اكسن انان اوضا شقين يعني قرمدي سيحالي طولي وكو عبادي حسن شيخ محمود قو انك او قاتو ايان لغان دونا وان دقوق دونا موحو ماركي سي قادن دونا قو ان قرسك حور نمو او كي هرا او قاتي او كلا يكسي ليته iyadoo pressure caalami ah uu saaran yahay mise markaan maamul goboleedyada wuxuu dhig doonaa nimanyahu inaan idin ka taqalusaan rabay federaalka inaan cunaan rabay wixii waa ka noqday buu dhig doonaa ilaa Puntland shuruudda ugu adag ay wadataa waxa weeye maba wada hadlaynaba ilaa iyo madaxweynaha uu ka noqdo wixii lagu heshiiyay inuu baal maray oo ah federalismka inuu markaysay jajabinayo dadarankeena waxa weeye amalkana ilaahay dirtiisa u qabo محايا لميت كادو عمل فليسا درادي ايبي واركيا صحيدنا بطسو صفركو او ديريا حمول كان اسكيري كابد الله فولي دونا ميت ادقويان نفتان لإسو ديبي لإسما سيني موقال كان موقال كحيكا كورا دينا لكالا قاتو بلانتين وحاوي انا انكوكولا نحاوت كي نبي محمد عليه الصلاة والسلام تلاد روكتاي فردوس Nos, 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 nos
Naya, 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 naya